waxaa maanta magaalada Minneapolis-ka furmay shirkii 17-aad. Shirkaasi oo ay ka qayb galayeen culimmooyinka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota aan idhaahde, sida warkaan inoogu soo diray wariyaheena Deeq Darajo. xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka furmay mutamarkii 17-aad ee soo qabanqaabisa jimciyadda Islaamiga ah ee waqooyiga Ameerika oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano iyana. shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxyaabihii lagu soo bandhigay waxaa ugu badnaa muxadarooyin diini ah oo ku baxay luqado kala duwan, kuwaasi oo ay soo jeediyeen culimmoodiin Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ajaanib ah. halkudhigga mutamarka sanadkan ayaa waxa uu ahaa caqabadaha iyo fursadaha hortaagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. culimmada shirka ka soo qayb gashay ayaa waxa ay ka kala yimaadeen inta badan gobollada dalka Mareykanka, iyadoo sidoo kale ay jireen barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen qalinjibinta ardayda dhigata dugsiyada iyo macaahidka ka tirsan maraakiista Islaamiga ah ee waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolka Minnesota. waxaa sidoo kaleba bursocday tartanka kubadda cagta oo ay kasoo qayb galeen kooxo kala duwan, iyo sidoo kale dood cilmiyeed ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka mid yahay danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Mareykanka, Axmed Ciise Cawad. haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee jimciyadda Islaamiga ah ee waqooyiga Ameerika ayaa si rasmi ah u furay shirkani. walaalayaal, waxaan si rasmi ah u furaynaa shirkii shirweynihii sanadlaha ee 17-aad ee Islaamiga ahaa ee ka dhici jiray Convention Centerka magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. shirka waxaa loogu talagalay 2 maalmood ee soo socda, maalinta Sabtiga iyo maalinta Axadda ah, inay dadka ka faa'iidaystaan muxaadarooyin iyo duruus fara badan oo ku baxayso labada af, Soomaaliga iyo Ingiriiska, ee ka baxaysa labada qaac oo ka socotaan muxaadarooyinka, iyo mawaadiic badan oo ku dhex jirta. shirkaas waa mu'tamar looga faa'iidaysto dadka maadaama Mareykanka ay mashquul yihiin, cycle ku jiraan aad u mashquul badan, in marka 2 maalmood ay iimaankooda dhisaan oo cilmi faa'iidaystaan. intaas kadib ayaa waxaa ii suuragashay inaan la kulmo Dr. Sheikh Axmed Nuur oo ah imaamka masjidka Abubakar Sidiiq ee Seattle, Washington, iyo gudoomiyaha jimciyadda Islaamiga ah ee waqooyiga Ameerika oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano iyana, Sheikh Xasan Dooye. waxayna ka hadleen muhiimadda uu shirkani leeyahay. waxaa meeshan ka socda mu'tamarkii Islaamiga ah ee sanadkii la arkay mar la dhigi jiray. mu'tamarku sida ogsoon tihiin waa mawsim khayri oo la isugu yimaado, sanadkii hal mar baa la isugu yimaadaa. waxaa ka soo qayb galay ummad aad iyo aad u tiro badan, waxaa looga hadlay mawaadiic aad iyo aad u tiro badan oo kala duwan. waxaa looga hadlay dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ku nool dibadda, taxadiyaadka dhibaatada jaalanjaga horyaalla, iyo caqabooyinka sidii looga gudbi lahaa. waxaa looga hadlay furasta iyo fursooyinka aynu haysano iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn. waxaa looga hadlay siyaasadda ee waddankeenni oon la halmaansanayn mar walba dhibaatada ka dhacaya, wixii aan ka qaadan karno taakulada wadaogtiin iyo gurmadka ee laga qayb qaata mar walba. waxaa laga hadlay sida dadka waddankan jooga ee ilmahoodii aan u badbaadin lahayn, oon iskuulaad iyo ugu samayn lahayn, macaahid iyo jaamacad aan ugu sii samayn lahayn. marka isu imaatinku wuxuu noo yahay fursad aad iyo aad u weyn weeye oo laga faa'iidaysto runtii. waana mid insha allahu tacaala mu'tamarkii 17-aad oo golaha isu taga ee hay-adda Islaamiga ayaana ay qabanayaan weeye, oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 30 ee masaajidda kamid ah masaajidka Abubakar ee weyn ee Minneapolisna uu yahay oday insha allahu tacaala. marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala dadka berrina uu sii socon doonaa, dadka magaalada jooga inay kasii faa'iidaystaan. waxaa noo gabagaboobay maanta maalintii 1-aad mu'tamarkii 17-aad oo soo qaban qaabisay jamciyadda Islaamiga ee waqooyiga Ameerika loona soo gaabiyay ayaana. mu'tamarka sanadkan waxaa laga hadlayay muslimiinta, caqabadaha iyo dhibaatooyinka horyaalla iyo furaska ay haystaan. dabcan waxaa si gooni loogu fiiriyey Soomaalida ku nool Mareykanka ama dalka dibaddiisa iyo Soomaalida ku nool waddanka gudihiisii. waxaa ka baxay nadawaad iyo muxaadaraad iyo qalinjabin
iyo bandhig waxa kale oo ka baxday dood lagu falanqeynayay khatarta ku aadan jiritaanka umada Soomaaliyeed oo ka qayb qaateen dad aqoon yahanna Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu naxariis badan ugu dhamaaday barina waa maalinta labaad oo aan rajaynayo insha Allah ta'ala inay maanta aad uga sii wanaagsanaan doonto waxaan idin kugu wacayaa dhamaan inaad ka soo qayb gashaan Maxamed Muusan Noor deeq darajo University fi Minnesota